xisbiga talada haya Soomaaliland ee kulmiye ayaa xafiis cusub oo dhalinyaro ka hirgeliyay magaalada Hargeysa. Munaasabad ballaaran oo lagu daafuray xafiiska xarunta garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga kulmiye ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga kulmiye Muuse Biixi Cabdi ahna murashax madaxweyne gudoomiye ku xigeenka wasiirro dhalinyaro haween iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyntii waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha garabka dhalinyarta ee xisbiga kulmiye Master Bakayle iyo sidoo kale Jaamac Shabeel oo kamid saraakiisha sarsare ee xisbiga kulmiye, waxana hadalladoodii kamid ahaa dhalinyaradu waxa loo tiriyaa inay yihiin nimanka ugu aktiibsan ee ummadda u shaqeeya. Waxaanu filaynaa inay yihiin kuwa doorashada lagu helay ayaga. Waxaanu filaynaa kuwa habeen iyo maalin soo jeediya shaqeynayaana inay iyaga yihiin. Mar hadda iyaga yihiin. Allahu Akbar. Intaan anigu ugu yara hawdayaasha Cabdiraxuu ku sii kamid yahay. waxa laga rabaa inay iyagu dib u taagnaadaan yuhuunta ay ku shaqeynayaan. Nacay. Anigu waxaan ka mid ahay hawdayaasha noocaas ee yuhuunta raadiya. Waxaan ka ku keenay waxa kale leh meel ku qorabeenayaan. Waa waxaan ka keenay odayaal isu jira gudaha fadhiya. Oo anigu aan mas'uul ka ahay. Jabaldi, awr raggii asal hoggaaminayay. Awr raggii dagaalamayay. Balse wiiladooda dab yar jallaaca. Oo wada arkaysaa intay laalaagii inay da'doodu tahay. Maalinta u baneenay dalkaas maxamed siyaad barnaaysto inay xuquuqa ka tuuraan. waxay iyaguna hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Siilaanyo iyo aqoonyahan Maxamed Cali Bile, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa Sabiix, annaga wuxuu xukumi jiray annagoo dhalinyaro ah, wuxuu nagu xukumi jiray meel halkaas oo fog oo aan ilaa hawdkii ilaa halkan. Waa nin dhalinyarada ku dhex jira oo dhalinyarada yaqaana hiilo uu idin noqon karaayo. Boladayada waaweyn waa nin wax idin kaga odhan kara. Qolyaha sare dayax jamcaadka marka la dirayo waxa ku rakiba wax layidhaa booster. Buusterku waa qarxiya hadda qolada kulli militariga soo martaa garanaya. Waxa weeye buusterka koowaad wuxuu ka saaraa orbitka markaasuu meel geeya, markaasuu qoloftii daadiya. Buuster labaad baa qarxiya, wuxuu ku ridaa orbitka sare ee wareegaya, kaasina qoloftu sii tuuraa. Marka imika buusterkii u dambeeyey waa idinka labadii buuster ee hore way qarxeen. Buusterkii u dambeeyey ee la doonayay inuu waxa ku rido, bal hadda Soomaalilanta la sheegaya sida ay noqonaysay caalamka ka noqonaysaa. Horta waa idinka, horta isu diyaari, dhalinyaro kulmiya isu diyaarina, dhalinyaro qaran isu diyaariya. Gunaanadkii waxa munaasabadaasi soo afmeeray gudoomiyaha xisbiga kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ahna murashax madaxweyne iyo gudoomiye ku-xigeenka xisbiga kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa waxaa la tahay hadal intii la oranayay waa la yidhi, malaana gunaanadkun baa igu soo deegmay. Dhalinyarada waxaa looga fadhiyaa hawl badan saa la sheegay, gurigana in lagu shaqeeyo, lagu soo saaro ra'yi fikrado hor leh oo cusub oo xisbiga iyo qaranka wax u tara. Waanay noqonin goob sheeko, waa noqotaa goob wax soo saar. Dhalinyarada dhibaato badan ba haysa, shaqo la'aan baa jirta, niyad jab baa jira. Waxay u baahan tahay in la helo fikradii waxa lagaga bixi lahaa ee aad ku qabataan halkan iyo meelaha kale. Dhalinyaradu waa isugu timaadee ururada kale, dhalinyaradaba wax laga rabaa fikrado hor leh iyo sidii hawlaha looga bixi lahaa inay keenaan. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Telefishinka Caalamiga Kalsan TV, magaalada Hargeysa.